waxaan rabaa inaan warkiga ku bilaabo inaan u mahad celiyo baarlamaanka uguna hambalyeeyo doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiyaha fagaanada oo runtii rajada shacabka soomaaliyeed kor u soo qaaday. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha. Sidaa ogtihiin, dalka in badan oo ka mida waxaa ka jira abaaro baahsan iyo macluul dhibaato badan gaarsiisay dadka tabarta yar, taasna waxay nagu bixinaysaa inaan ilaahayna barino marka hore inuu barakaadkiisa iyo roobkiisa iyo kheyrkiisa uu ummadda u furo. Sidaas oo kale dadka soomaaliyeeda wax haysta, ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan ama kuwa dibadda jira, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab istaagaan. Sidaas si la mid a hay-adaha caalamiga ee gargaarka, dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee mar walba garab istaaga jira, iyagana waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay shacabka tabaalaysan gargaar la soo gaaraan, annaga uga mahad celinayna intii qayb ka qaadata markii horeba. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha amniga. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya waqti dheer waxay ku jirtay amni darro. Amniguna waa wax taabanaya qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya iyo ajnabiba, qof kastoo dalka xiriir la leh, waana meesha noloshu ay ka bilaabatay. Haddaan amni la helin, horumar ma jiro. Haddaan amni la helin, waxbarasho ma jirto. Haddaan maxay ahaato amni la helin, nolol jirtaa ma jirto. Amnigana intiisa badan waxuu saaran yahay dowladda. Dowladda waxa loo sameeyey waxa waaye inay mataqaanaa shacabka u adeegto oo ka bilaawdo waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka maadaama xilliga doorashooyinka la joogo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waa xilli muhiim ah, waa xilli kala guur ah, waa xilli cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Marka goobaha ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin inay ku adkaystaan shacabkana amnigiisa sugaan. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabaa inaan ku ammaano geesinimada iyo kartida iyo dulqaadka iyo duruufta adag ay ku shaqeeyaan. Waxaa wada ogtihiin, ma aqaan 8 bilood waqti la-eg mushaar lama siinin ciidamada qalabka sida. Marka ciidanka intaa sabraayay waxay naga mudan yihiin kulligooda sharaf iyo qadarin, una soo jeeda in guriheenna aan nabad ku joogno. Qodobkaas inta aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan ilaah qorshaha programka siyaasadeed ee ku jira mataqaanaa programkayga waxaa ugu weyn arrimaha amniga. Sababtuna waxaa waaye, horumar ma dhici karo haddaan amni laga shaqaynin. Amnigana wuxuu ka bilaabaa in la dhiso ciidamada qalabka sida, in loo dhammaystiro waxyaabaha lagama maarmaanka ah, ama ha noqdaano qalabka ay wax ku difaacaan, ama ha noqdo nolosha, ama ha noqdo meelihii ay joogi lahayn sida xerooyinka ciidamada. Hay-adaha kala duwan waxaa ogtihiin xilligii koobnaay ee mataqaanaa aan dalka hogaaminayay, iyadoo duruuf adag joog jirto oo al-shabaab albaabka ay taagan yihiin oo dhaqaale uusan jirin, dowladda ay ku meel gaar tahay, ciidanku moralna waxay u ahaayeen shaqadooda, isla markaasna waxuuna gaari jiray xilliyo kala duwan. Marka runtii waxyaabaha isweydiinta le waxay yihiin, iyadoo naloo sheegayo dekedda keligeeda inay dhowr malyan ka soo gasho, lacagtaas meeshay aaday? Runtii waa su'aalay tahay inaan isweydiino. Sababtuna inaan cod ku dhibayna ma aha, laakiin mas-uuliyadda caamka ayaa keenaysa in laga hadlo. Waxyaabaha ka soo kala dekedda, eraboorka, canshuuraha, dakhliga oo dhan meeluu ka yimaadaba waa wax ummadda ay wada leedahay. Waxa loo bixinayaa in ummadda loogu adeego waayo. Marka lacagaha intaas la eg inay soo galaan oo ciidamadu ay mushaar la'aan ahaadaan, runtii waxay muujinaysaa fasaadka iyo corruption-ka meesha uu gaaray. Waxaa la yidhaah, qofka xumaanta ka aamusa waxuu la mid yahay qof raalli ka ah. Marka maadaama nidaam cusub oo noo bilowday, baarlamaan cusub la doortay, waxaan ka cobsanaynaa baarlamaanka inay abuuraan guddi
la socda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka si loo xaqiijiyo inaan loo isticmaalin dhaqaalahaas meelo khaldan. Waxaa dhici karta in loo isticmaalo doorashooyinka, maxaa yeelay dadka waa la gaajaysiiyey, waa la dhibay, waa baahdeen go-aankooda in la iibsadaa lagu talagalay. Waxaa lagu talagalay in la cabsi geliyo, in la gaajaysiiyo. Marka waxaan leenahay taas mid la aqbali kara ma aha. Baarlamaanku waa inay qaataan waxa laga filayo maanta. Qodobkaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo maxaan filaynaa inay dhacaan. Maxaan filaynaa inay dhacaan doorashooyinka. Doorashooyinka waxaan filaynaa inay dhacaan baarlamaanku runtii waxuu na tusiyey go-aan geysinimo leh. Waxuu na tusiyey in ay jecel yihiin go-aankooda mas-uuliyaddiisa inay qaataan amaam allaahi iyo amaama shacab. Runtii waana arrin aan hambalyeynayno. Taas waxay dhiirigelinaysaa xafiiska mataqaana laga hogaamiyo dalka inuu isbedelo. Waxaana aaminsananahay inay daruuri tahay. Waxaan aaminsanahay inay ku fashilmaan, inay gaarsiiyaan waxay ballan qaadeen. Waxaan xasuustaa xilligii doorashooyinka madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh waxyaabaha aada dhegtayda usoo jiita waxaa ka mid ahaa waxaan ballan qaadaynaa saddexda waqti in miiska wax loo saaro qofka Soomaaliga uga hoguna helo. Ma dhacda arrintaas? Bilcagsi yaa dhacday. Marka aada fiiriso lixda qodob oo uu sheegay madaxweynaha kulligooda mid kastaba cagsi u aaday. Waxaan xasuusanaa amniga waa bariyoratiga koowaad, waa labaad, waa saddexaad, intaas waa hubaa inuu sii dhaafiyin kale ma hubo. Amniga laga shaqeeyo maanta aan ku naaleolayna xagoo joogaa magaalada dhan waa kala xirantaa, meel aa aadi karta ma leh, waa garata soo maa. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, ka shaqaysa nabaddiisa, horumarintiisa ka shaqaysa ayuu u baahan yahay. Waxyaabaha aan isweydiiyey marka waxaa ka mid ah ereygan lagu soo celiyo oo qabyo ninkeeda dhammaystira. Ma isweydiina harta qabyo ninkeeda dhammaystira goormaa la yidhaaha? Cid sheegi karta mid ku jirtaa? Qabyo ninkeeda dhammaystira waxaa la yidhaaha qof howl loo diray, shaqadii loo soo qaba waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa qabyo ninkeeda dhammaystira raalli ahaa shaqadaas ka soo dhammaystir. Tan shaqo khasaba ma aha, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaahyadaanu meesha ay soo gasho. Haddiiba aa qabyaysay mudane madaxweyne, haddiiba aa qabyaysay shaqada lagu doorta oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacday arrintaas, waxaan u maleynaa xaq umalid mar kale inaa isu soo taagto. Waxay kugu taha fadeexo, waxay kugu taha wajigo inaa mar kale tiraha lay taaga. Sidaas oo kale waxaan dhihi lahay inaad dhaqaalaha qaranka u isticmaashid, hantida qaranka inaa u isticmaashid, kursiga inaa u isticmaashid, inaa uga faa'iidaysatid mar kale sidaa ugu soo laabatid, si mar kale dhuunta uga qabatid ummadda, arrintaasina sax maaha. Fursadaa lagu siiyey laguma aqoonin shalay. Annagoo dhan waxaan islayn anoo layga raaya waxaan islayn ninkan wax fiican uu samaydana xaqiiqa idin sheega. Laakiin waxa dhacay wax la filaayo ma aha, mana la aqbali kara mar kale in la soo laabta. Sababta aan u leeyahayna waxaa wax kale ma aha, waa ogtihiin dalka waxaan ka soo wada maqnay, meesha laga soo bilaabay, meesha la gaarsiiyey, annagoo habi ahaan wareejinay ka tagnay, wax kalena ma ahayn. Hore ha u socday ahayd, hore miyaa loo socday? Hore looma soconin. Soo macquul miyaa maanta in nagula qanciyo isla nidaamkii aan soo celinaynaa? Maxaa soo kordhay? Qofku xataa hadduu wax ka bartay khaladaadkiisa waa fiicanta. Hal khalad oo ay galeen ay bedeleen hala sheego. Mithaal waxaa ah doorashooyinka ka dhaca gobollada sida loo boobay oo keenta crisis hadda ka bilowday gobollada. Mithaal waxaa ah galmudug. Dalkan waxa uu burburo waa cadaalad darro. Madaxda qaranka waxaa la rabaa dalka inay ku hogaamiso cadaalad. Madaxda qaranka waxaa laga rabaa dadka inay midayso sida dadka loo qeybiyey, sida dadka mataqaanaa la isugu diray. Waxay nagu boorinaysaa fursadan baarlamaanku inaysan beer darayn. Marka mar kale waxaan ugu celinaa xibnaha sharafta leh baarlamaanka iyo golaha sare inaysan fursadan dayacin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida waa dad runtii
khaladaadkeena waa leenahay laakiin ana waxaan aaminsanahay Soomaalidu dad fiican inay yihiin waxaan aaminsanahay dad soo celi kara sharafkii ay lahaayeen inay yihiin laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan ma dhahay hoggaanka ugu fiicana aniga ah ma dhahay abadan laakiin waxaan leeyahay niyad wanaagsan waa hayaa khibradna waa soo kasbaday waxaan aaminsanahay meel fiican inaan gaarsiin karo dalka waxaan u leeyahay wax kale ma ah inta isoo marta anagu wada filan khibrad yacni matalan xilligii maxkamadaha xilligii isbahaysiga dib u xoreynta xilligii dowladda ku maalgaarka kulligooda waxay ahayd maraaxil adag ayay ahayd mar walbana waxaa dhacaya wax la taaban karo marxalad kasta waxay ku soo dhammaatay wax la taaban karo yacni matalan haddii madaxdu ay noqoto madax dalka boobta qaraabadeeda kaliya soo dhaweysato kalsoonidii aad dhumaysa ummaduna waxaa imaanaysa ka warrama ninkii madax naqda hadduu familkiisa jawaabka u buuxiyo ka warrama wax fiican ma noqonaysa maya waxaan u baahannahay madax nadiif ka naqon karta dhaqaalaha ama hantida qaranka ka naqon karta waxaan u baahannahay madax noo dhexay karta waxaan u baahannahay madax na miday karta yaan u baahannahay qof beer fakti ah ma jiro laakiin khiyaaraadaa jira wax la kala doortaa maanta haysanaa marka sidaas mar kale codsigayga waxaan rabaa inaan ugu celiyo inaan taageeradooda helno waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka la yidhaaha midnimada ee dalkan dadkan soomaalida waa dad ilaahay uu mideeyey qabaa'il aan kala sheegana laakiin finnahaya soomaaliyaan wadan aan deegaana kale ahaanno kulligeena waxaan ku hadlaynaa luqada soomaaliga aan kala si kasta kale ahaanno kulligeena muslimiin aan nahay ilaahay fadligiisa haddana sunni ah shaafici ah arrimahaasoo dhan waxay xoojinayaan midnimada arrimahaasoo dhan waxay xoojinayaan qarannimada waxay u baahan tahay si fudud inaan u garanno hoggaan wanaagsan u doorano hoggaan wanaagsan isla markaasna gacan aan ku siino waxa wanaagsan ee aan filayno inay suuragalaan waxaan leeyahay wixiina soo maray dhowr iyo labaatankii sano la soo dhaafay waxayna siinayaan khibrad maanta waxyaabaha runtii aan ku faani karno waxaa ka mid ah in afartii sanaba doorasho ay dhacayso laakiin doorashadaanu xilligu loogu talagala waa dhaaftay maalin walba muddaa la qabtaa maalin walba mudacdaa la qabtaa ilaa hadda lama huba waqtiga ay dhacayso ma isweydiisay waxaan o dhan maxay u dhacayaan waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci keliya madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho inay fuliso haddii dekeda ay kasoo galaysa 6 million ama 7 million ama 10 million oo doorashada aad jidid oo maalin walba qasnada dowladda aad lacag kasoo qaadid oo kambeenka aad ku gashid dadka kale oo kambeenka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin ujeedada wax loo jiidaayo marka waa caddaa kartaa in hanti la boobo ummadda la gaajaysiiyo murashaxiintu ay daalaan dadku ay daalaan markaas laga faa'iidaysto laakiin waxaan leenahay ma daalayno diyaaraan nahay dicaayad kasta ha la sameeyo lacag la'aan in la ahaado ceeb ma aha laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madax qodobka midnimada rabaa inaan u laabto qodobka midnimada waxaa ogtihiin annaga waxaan la furnay walaalaheena waqooyiga ama reer somaliland wadahadalaa la furnay waxaan soo gaarsiinay meelyadii diila leh ayadoon waagii la horo laga hadli karnaa bilaabnay maanta wadahadalladii xaggee ku dambeeyaan meesha ay ku dambeeyaan ii sheega warkeed waa dhammaaday waa dhinteen marka qorshaygu waxa waaye wadahadalladii inaan soo celiyo walaalaheenna iyo annaga aan wada fadhiisanno wax labada dhinacba raalle isku yihiin oo ay ku qanci karaan oo dan u wadaana la keeno ilaahay idinkiisa insha allahu tabaaraka watacaala waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka maamulka haddaan hay-adaha dowladda ay loo maamulin si wanaagsan dad khibrad u leh nadiifa haddaan loo dhiibin waxaa imaanaysa dadkao dhan inay tuuga noqdaan asbaabta keentay dadku inay dowladnimada isku diraraan hadda waa aragtaa marka xildhibaannimada la doonanayo qabiil kastaba intaasoo xildhibaana ka aad weligiina ma isweydiisan xildhibaanadaani maxaa lagugu cararaa xildhibaannimo maxaa wasiirnimada loo raadinaa maxaa madaxweynenimada loo raadinaa yaa isweydiiyey ani waxaan aaminsanahay fikir khaldanaa meeshaas jira haddii mas-uuliyadda aan u fahmno inay tahay mas-uuliyad ummadda horteeda loo qaaday lagu xisaabtamahay ilaahay hortiisana xisaab ah lagaana rabo wixii aad ballan qaaday inaad fulisid dadku si kale u fikri lahayn laakiin nasiib darradu waxa waaye si khaldanaa loo fikiraa waa badan yihiin dad badan
oo dareenkooda uu fiican yahay inay wax bedelaan raba laakiin waxaan isleeyahay fikirka caamka waxa waaye qof walba inuu madax noqdo si uu wuxuu boobi karo u boobo arrintaas waa arrin khatara waa arrin dalka dhibaato gaarsiinaysa waa arrin la rabo inaan aad ugu baraarugo inay waxaanu yihiin mas-uuliyad maantana su-aalo la yska weydiinayo beritana la yska weydiinayo waxaan rabaa qodobkaas marka inaan ku gebagabeeyo qorshayga waxaa ka mid a haddii ilaahay ugu guuleeyo doorashadan yacnii qof kasta oo dowladda mas-uul ka noqonayo in marka hore hantidiisa la cadeeyo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa maaliyadda si loo xaqiijiyo hantida dowladda inaan la isticmaalin si khalada loo isticmaalin annagoo muslimiina in maalin walba la yidhaha corruptionka joojiya ana waxay ila tahay ceeb waa ceeb weyn nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiid uu leeyahay lacana allahu araashi walmurtashi waraash yacni ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu lacnaday oo lacnadiisa ku ridoo ka fogeeya naxariistiisa qofka laaluushka bixiya midka qaata iyo midka u kala qaado dulaalka ah billaahi calaykum in maalin walbana la yidhaha laaluushka joojiya ma nagu fiicanta lacag kasta haddana waxaa jira xadiid kale oo nabiga uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bihi xadiidka macnihiisu saas waay yacnii jirkaaga qayb kasta oo ku dhalata raashin xalaalah aa cuntay naara awla ku waa inay doonto marka inaan waxaasoo dhan intaan iska daboolno dhagaha ka furaysanno laaluushka uu noqdo shay caama waxay ila tahay waa shay aada u xun damiirkeena inuu dib istaagaan u baahanna waxaan u baahanna damiirkeena inu dib istaago in aan noqonno inaan qaadno mas-uuliyaddeenna dhabta ah inaan qaadno haddii hogaanka uu ku hogaaminaya dalka inuu xoolaha dadka dhaco hantida dadka dhacana dadku ma toosi karo maxaa yeelay annaasu calaa diini muluki dadku hogaankooday raacaya haddii hogaan fiican la helo dadku waa fiicanaya haddii hogaan xun uu yimaado yacni marxaladihii lasoo maro kala duwan ay ka fiiri adinka marka ujeedadeedu waxa waaye maamul wanaag in aada looga shaqeeyo si qof kasta soomaaliya uu u heli karo nolol wanaagsan wax yaroo na soo gaada hadda waa arkaysaa dalka dadna xoolihii meele kala geenay la-yihiin kuwana gaajay u dhimanaa waxay cunan meelaan haddaa weydiisid 27 sano lasoo dhaafay hantidan faraha badan dadku meele ka keenaan waxaan u malaynaa jawaab saxa qof keeni karaa ma jiro soo xoolaha waa aruurinaynaa waana ka dhimanaynaa berri annagaana la weydiinaa cidda aan u dhaafaynana dhibaatada mataqaana aan ku aruurinay iyo ayadda aan u galnay lama socdaan marka waxaan leeyahay waxaan u baahannahay shayga la yidhaha maamul wanaag taas waxay keenaysaa hay-adaha dowladda inay active noqdaan mushaarkan la waayo in ciidamada mushaarkooda helaan yacnii ganacsatada waxaa lay sheegay dhowr kirs sanoo lasoo dhaafay waa wada khasaare leesh ma lacagaa la waayay mase wax galaa jira lacag lama weyn lacagta ugu badanaa soo gasho dowladdan dowladdii hore o dhan waa ka fursadeena laakiin lacagtu markay jeeb gaara gasho isma sheegayso waa garad soma laakiin waagii hore wuxuu naasoca jiray qofka waxaa gacantiisa soo geli jiray marka barnaamijka maamul wadaaga wanaagga wuxuu ka yahay mataqaana asaasi ayuu ka yahay barnaamijka ugu dambeeya aan rabo inaan ka hadlo soomaalida waa dad runtii dhibaata ku dhacday laakiin kasoo kabsanaya ilaahay idinkii sida ay tahay waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dowladihii gacanta ka qaatay gacanta ka geystay oo intaas garab taagna isla markaasna waxaan rabaa doorashooyinkan inay doorasho yacnii nadiifka ah ka fog faragelin ay noqdaan annaga waxa waaye waxaan rabnaa inaan ismaamulno inaan isdooranno murashax kasta barnaamijkiisa siyaasadda uu la yimaado xildhibaanku go-aankiisa uu qaato laakiin ma rabno dowlad kastaba waxay jecesha arrimaheeda inaan la falagelin waxa ugu muhiimsan oo ummad laga ilaaliyana waxa waaye doorasho maxaa yeele doorashada masiirkeeda ku xiran haddii doorashada la farageliyo macnaheeda waxaa la farageliyay masiirkeedii waxaa la farageliyay madax banaanideedii marka waxaan rabnaa dowladdaana waa fashilantay waa u wada jeednaa soomaaliduna maanta waxay u diyaarsan tahay inay iska bedasho yacnii cid xaq u leh inay wasiyo ka bixiso cidda fiican iyo cidda xun ma jirto qof kastoo soomaaliya lasoo doortay xildhibaan kastoo soomaaliya lasoo doortay waxuu soo qaada mas-uuliyad inuu mas-uuliyaddaas istaahilaa loogu soo dhiibo waxyaabaha kale iska dhaafa laakiin fi nihaaya meesha warku kusoo dhammaanaya waxa waa xildhibaan kasta oo reer soo doorteen waxay kusoo doorteen mas-uuliyadda inuu qaado karo marka ha loo daayaan leenahay inta gacan siinaysa broseska ka shaqaynaysa horumarka shacabka soomaaliyeedna aad iyo aad umaa annaga waxaan ka hadalnay in faragelinta laga dhaafo shalay waa ka hadalnay maantana waa ka hadlayna laakiin annaga dowlad gaara fartaan ku fiiqayna ma jirto qof kastaba waxuu samaynaya saa iso
تاس با قيبت هر قيبت الله بعضه هاي يقان لو أدقنا هاي المهي قال جوجا إن أن زقنا هاي معنى هذا ما هنا يتغير أيان كين يواصل مرا واجد كي يجي هنا يتغير عن معنى هذا ما أنا رجل عن كذا وأنا مدحينا ودرت أبغلك بغل أكوش يا جا مدحينا صوص على وأنا هذا بقتلك لعكت حاسس شغوب بحيي لكن عطك أسوق ملا عطك حلمان كاسكلا حلمان كانوا بحينا وأنا أركض دونته إن شاء الله.